ciidan ka macwiis leeyahay ku sugan deegaanka Libiya ayaa saaka aruurnimadii dagaal culus ku qaaday deegaanka Bardhabo oo isku aruursanayeen qawaarigta argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka oo saacado badan qaatay kadib ayay ciidanka la wareegeen deegaanka Bardhabo halkaas oo ay cadawgu ay rabeen inay u tallaabaan deegaanadii horey looga xoreeyay. Taliyaha taakuleynta qaybta 72-aad Labix Digle Cabdicasiis Muumin Xalane oo gaaray goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa ciidanka deegaanka ku ammaanay sida geesinimada leh ee qawaarijta ay ugu diideen dhulkii ay shuhadada badan ay ku shahiideen intii xorriyadda ay ka socotay gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanka Libiya ayaana sheegay in ay 7 ka tirsan qawaarijta ay uga digleen dagaalkii saaka aruurnimadii ka dhacay deegaankaasi. cadawgaan is horfadhinay ay nagu dhiiri geliyeen oon annaku aan weerar qaadnay adag culus oon bilownay abaarsaakay 12-kii ilaa 7 duhurnimo soo gabagabeynay cadawgii aan ka xoreynay fariisimo gaarayo 5 fariisimood oo agagaarka Bardhabo iyo Darow ah. Alxamdulilaah cadawga horta sabti aan isku hor fadhinaa waxaan leenahay shabaab qoraxdu intay ka soo baxdo qof qoraxdu inta uu soo baxdo ma ahan wax tawba keena ma laha wax qorqoradaas haday gaartana wax adiga dambo ruuxdu haday qorqoradaas gaartana waa waxa waaye wax maanan awal aynay macnaha ayna lahayn haday xilligaas ay la timaado ma anfacayo xilliga bargay waxaan ka xumahay juqayna la galeen xabadahay jiidaan waa lagala fogaaday waqtigay jiidaayeen oon arkayna way nagala fogaadeen meel juqo iyo cariiri iyo buhole ay qoteen intaasay nagala fogaadeen mana nagala fakan doonaan insha allah biidni illahi alkariim ma nagala fakan doonaan baqti dambo kooda ma nagala fakan doonaan bargay inta fariisima oon isku agaga isku dhowdhow ahay waxan aan ilaahay qadarin ma dhacaan waxay nagala fakadeen waxaan indhahayn aan ku arkayna jiidaayeen baqtigooda ahay horta dhamaanteena waxa la dagaalamayna cadawga Soomaaliyeed ama cadawga islaamka nimankan shabaab Soomaaliyeed ma wali maqasheen dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed dadka waa Soomaaliyeed laakiin shabaab Soomaaliyeed ma jiraan shabaab waa shabaab waa cadaw islaamka waa cadaw Soomaaliyeed horta shabaabow aniga adiga dagaal aan naga dhexeeyo hadduu nin kastaba halyaaya hadda hubka la isku haystaa shabaab horta dad awood leedeen ama wax tiraysiin awooddina waad aragteen dagaalkan saa ka qaadnay Bardhabo dhigta waa laga maqla shabaab haysa jiraa leeyahay maanta anaga haysana saacado badan baqtigooda todoba baqtigooda soo argan waa soo qaadi lahayn dadka ayagaa jiidi jiray meesho aad u fog iyo wadanku aad u yareen ugu naatay kasoo tagnay maane midkooda waa jiidi lahayn shabaab horta hadday awood leeyihiin meesha rugta ugu dambaysa tagnaa birina insha allah hadday ilaahay aan marfaxay buu aan tagi doono nimanka noo yimid oo dowladda hadday xoog dal yihiin iyo hadday nasan yihiin qaasaan dadka xoogaa maayadoo gibinaya saaxiibkay joolaal iyo rag badan oo noo yimid oo taliyahay waa kulligooda salaamayna waana maasan yihiin askari Cali Raage warbaahinta qaranka degmada Buule Burde.